بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيه برنامج شديد على سعتين أيرو تي في. سيدا قالب كا وبرنامج شديد نتحناها نكجهل لني هاي دارويين كا أمشي خولة ذا اللوم ملاقي برصدة أرليا. ملك استوي كتشوغان دجل كا سومالية. قيبتا مانتا وحن بسوق عن دونا أرليا قيبتا قبلة ذا وقوي إيوه شخولة ذي اللوم ملاقي كل حرة. وحن يفين دونا فهمتي أو إنه سو جاري الدوكيومنتيو إن بدن بقى يعني خيبة كمية الدوكيومنتي ده سينا عن مانتا إن دلنا وداك دونا أنا قال الله حلينا هالدور كا يدتك وحجرت كا إيه فهمتي جعل إني وحكو جادن لباتوين كا يحرمها الله على يهي إيه كتاجن دجانا ده سي قبل ده بقوي قال حن برشة أهلية يدجانا ده يدجينين برنامج كان طبعا وحن نفسه قادم دونا شرال قرصودية أو نعي وقت عاد فوق برنامج كان وحا وتبص على لباتوين كي يدي هالين تا يبرو بغان دادا الوحيو مدى قد برسي ايدقن قبل دا اوضل يوغوي قلبي وا اوتمو اي حسارة دا مرحورا لا آسي لكن اد مودو مانتا اينا مربا ميد لا صوفا قيو ارما هسي ايان دولي شتاق دولنا هشيس كان يقاب كوو نعي يقود بدا ايان مرقو هوري ايدن لو داقيا كدبنا وحنو فلنقين دولنا mid waliba iyo ujeedada uu leeyahay anagoo waqtigeena ka faa'iideysanayno heshiiskan waxa ku qoran sida tan waxaan ina soo gaarsiyay muwaadiniin u lasay deegaanka oo codsaday inayna magacooda xusin ahaana dad way ruuga oo u soo joogay wax badan oo ka qabsomay ama ka dhacay gobolada waqooyi waxa halkan ku qoran dokumentigan maanta aan hayno koow fadhi qarsoodi ah oo ay ku kulmeen xubno ka tirsan madaxda iyo odayaasha SNL fadigan waxa uu dhacay oo uu qabsomay 25kii bishii 9aad 1998kii ama sidoo kale yaqaanan 89kii barnaamijkan ama barnaamijadan waxaanu ku ifinaynaa sida hor u sheegnay xagardaamada loo maleeyay bulshadan waxaanu qusaysaa dadka siyaasiyiinta ee arintan ku foogantahay shacabka gobolada waqooyi degan wax arintan ka qusayay ma jirto laakiin waxaanu doonaynaa inaynu u ifino bulshadeena waxa ay maanta la fahmi laadahay halka laga wareemay iyo cidda wareentay iyo dibkan halka uu ka soo bilowday 2022kii bisha 1998kii aan ilaado 98kii ama 89kii ayuu kal fadhigan dhacay wuxuuna ahaa mid qarsoodi ah waxa uu ku bilowday sida tan kadib markii aanu muddo halkan ku soo jirnay kana soo gudubnay marxalado fara badan waxaa laga maarmaan noqotay in aan fadhi isugu nimaano si aan isula eegno guulihii aan soo dhalinay una qiimeyno xajmiga guulahaasi si aan markaa u wargelino shacabiga SNL uguna guubaabino sidii loogu diyaar garoobi lahaa halganka inagu soo aadan mustaqbalka dhow sidaa darteed haddii aan ku horeyno guulihii aan soo hoynay waxaa ka mid ah kuwa kan qodobo iyo qodobo ayaa markaa midba waxaa lagaga hadlayaa wixii dhacay ee guula ah oo markaa loo arkayay in ay la soo hooyay qodobka koowaad waxa uu leeyahay sida tan qas iyo maamul la'aan ayaanu ka abuurnay waddanka guud ahaan Soomaaliya laga wadaa taasi oo tirtirtay nidaamkii xukuumadeed ee uu shacab kasta oo nool hiigsanayay nidaamkii xukuumadeed ee uu shacab kasta oo nool hiigsanayay una baahnaa waanu tirtirnay waxa ay arrintaasi baabi'isay sumcaddii nidaamkii foosha xumaa ee digyacabka intaadan waa F1 ma sheegayno iyadoo loola jeedo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed qodobka labaad khalqal ku dhacay nidaamkii dhaqaale nabadgelyo la'aan iyo waxbarasho la'aan arrintaasi waa mid aad loogu baahnaa maxaa yeelay waxay inala sintay dadka waddanka aynu wada degannaa waxaanu abuurnay khalqal ku dhacay nidaamkii dhaqaalaha waxaanu abuurnay nabadgelyo iyo xasilooni darro waxaanu hoos u dhignay waxbarashadii taasi waxay nala sintay haddaan SNL nahay dadkii waddanka nala degana qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waxa aan muujinay in aan noqonay shacabiga keliya ee waddanka wax u tari kara hoggaankiisana qaban kara marka intaas sameynay waxaanu noqonay shacabka keliya ee waddanka wax u tari kara ama wax ka qaban kara ama hankiisa iyo himiladiisa gaari kara qodobka afaraad waxa uu leeyahay sida tan dilkii baadariga oo aan ku guuleysanay isla markaana aan u aanaynay inuu dilay taliskii maxamed siyaad barre faa'iidooyinka aynu arrintani ku hantinay tallaabadaas aynu qaadnay ee aynu dilnay baadariga waxaanu ku qiimeynaynaa kuwan soo socda
jahwareer ku dhacay guud ahaanba bulshada ku nooleed magaalada Xamar. Ba waxaa hoos u dhacay kalsoonidii wadamada reer galbeedka ku qabeen dowlad isku sheegta faqasta ayaa liiray. Ba si waxaa si degdeg ah u joogsaday mucaawinadii xagga dhaqaalaha iyo militarigaba ee uu taliskaasi ka helayay wadamada haysta diinta Masiixiga, maadaama badariga aan dilnay oo isagaan dusha ka saarnay. D isla markaa waxaa wadanka degdeg uga baxay dadkii reer galbeedka ahaa ee deganaa Xamar, sida macalimiintii jaamacadaha, shaqaalihii hay-adaha, iyo kuwii dhammaan reer galbeedka u adeegaya ee deganaa magaalada Muqdisho. Qodobka waa qodobka afaraad. Waxaan u tallaabayaa qodobka shanaad. Waxaa la yidhi si uu u fulo go-aankeennii ahaa inayna waxay doontaba ay nagu qaadatee aynu gaarno waqooyi ka go'a koonfur, lana helo dowlad u gaar ah shacbiga waqooyi. Halka waan ku celinayaa si uu u fulo go-aankeennii ahaa inaynu waxaynu doonno ay nagu qaadatee aynu gaarno, haddaynu waqooyi nahay, waxaynu isku daynay inaynu ka go'no koonfurta, aynu helnana dowlad shacabka waqooyi uu leeyahay. Dodba halkaa ka taagan. Wala sii waday, waxaa lagama maarmaan ah in la naafeeyo ayaa la yiri. Waxaa lagama maarmaan ah in la naafeeyo, la ciribtiro, la jilib xiro. Xamasta in nagula nool waa shacabka in nagula nool gobollada waqooyi sida Gadabursiga, Absamaha, Dhulbahantaha iyo Warsangeli. Afartaasi waa inaan naafeyno maxastooda, shacabkooga, dadkooga waa inaan naafeyno. Dabadeedna markii afartaa la naafeeyo waa Gadabursi iyo Absame iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaas oo taageera xukun ku sheega dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre ayaa la sii raaciyay. Waxaa nasiib wanaag ah in mashruucaasi wejigiisii hore aynu ku guuleysanay, kaas oo ah colaad xor leh oo aan ka dhex abuurnay beelaha Gadabursi iyo Ciise. Colaadaasi waxay keentay arrimahan soo socda. Kow, xilitaankii xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa colaadii laga dhex abuuray Gadabursi iyo Ciise waxay keentay oo horseeday xilitaankii xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya. Labo, waxaa hoggaanka u go'ay xidhiidhkii baayac mushtariga ee isku xidhayay Borama iyo Jabuuti. Saddex, waxaa dabar go'ay raashinkii ay quudanayeen bulshada Gadabursi, isla markaana waxaa dhaawacmay xoogii dhaqaale ee Borama oo muddobo ku socday xawli, ama dhaqaalihii Borama oo kobcayay oo korayay ayaa asna aanu dhabarka ka jabinay. Waxaa ku sii xigo, waxaa wiiqmay habnololeedkii dadka ku dhaqan dowladda ama jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ku sii xigo qodobka kale oranaya, ama isla qodobkaanan dul taagannahay shanaade, waxay dhalisay iska horimaad ka dhexdhaca Jabuuti iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre oo ay weliba ay qabiilkiisa ku sii lareen. Kaasi waa qodobka shanaad. Qodobka shanaad marka aan ka gudubno, waxaanu u gudagelin qodobka lixaad. Qodobka shanaad wuxuu abuurayaa ama uu xambaarsan yahay dhiilooyin badan oo dhacay, waxyaabo badan oo maanta loo caalayahay isku dir qabyaaladeed, beelaha qaar in la laayo, kuwa in la cuno qabateeyo, kuwa in dhaqaalahooga la burburiyo. Waxaas dhan ayuu qodobkan xambaarsan yahay. Waa qodob xasaasi ah. Waxay yidhaahdeen anoo sii wada barnaamijkii iyo qodobada aynu doonayna inaynu falanqeyno, waxaan filaynaa in aan isla garannay ayaa lagu leeyahay guulaha aan ka hantinay halganka oo aynu ku xusnay dusha sare. Haddaba si aynu u dhammaystirno halganka una gaadhno gundig ah calan aynu ka taagno waqooyi, waxaynu u baahannahay in tallaabooyinka soo socda si degdega aynu u qaadno. Guulihii labaad ayaa lagu faanay si aynu markaa aynu calan waqooyi uga taagno, si aynu danaheennu u fashanno, waxaynu u baahannahay inaynu soo aynu fulino u gudagalno qodobadan soo socda. Waxaa la yidhi qodobkan waa qodobkii lixaad. Waxaa jira ilaa waqtigan xaadirka ah aynan hagaag uga guuleysan dagaalka aanu kula jirno beelaha Gadabursi. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku dhaqaaqno siyaasad qabow
oo la yareeyo dagaalka tooska ah ee aan qaadayno. Si arrintan ay u suurto gasho, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka gadobursiga xididka la ah. Annagoo adeegsanayno bulshada gadobursi dadka xididka la ah haye, sidoo kale annagoo ka faa'iidaysanayno dadka iyaga markaa ku dhow. Waxaynu qaadaynaa markaa koow, haddana mar kale in dadka waxaa la adeegsanayaa gadobursiga markaa xididka la ah ama gacalka ay yihiin, kuwa ay deegaanka yacnii inta badan iyaga la nool ayaanu adeegsanaynaa. Kuwa markaas maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay koow, inay soo basaasaan godoloolada bulshada gadobursi iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin. Waxaan ognahay in gadobursigu uu dhaqaale ahaan aan u wiiqnay, sidaa darteed waa inaan dhaqaalahayna u isticmaalna si aan khilaaf uga abuurno dhexdooda. Maadaamaan dhaqaalahoodii wiiqnay, maadaamaan dekadihii ka hor istaagnay, dadkan marka inta aan u dirno innagu waa inaan dhaqaalahayno iyaga u isticmaalno, kadibna iyagaan isku dirno. Arrintaasina waa qodob aada muhiim u ah ogaanteeda. Waxaa la yidhi isla qodobka kusii xiga kaas ee haddana B, waxaa la yidhi inay soo raadiyaan meelo istaraatiijiya oo aan ku qarsano kuna arursano hubka. Waa dadkii la dirayay waxa weli laga hadlayo, in ay soo raadiyaan meelo istaraatiijiya oo aan ku qarsano kuna arursano hubka oo ah deegaanada gadobursiga. C, in ay soo basaasaan jabhadahooga, maamulkooda, moralkooda, hubka iyo saadka ay haystaan, iyo madaxdooda halka ay joogaan. Waxaa weeyaan dadkii gacalka ahaa ama xididkii weeyaan waxaa hawshan loo diray, inay soo basaasaan jabadihii awdal ka jiray ee iska caabinaya iyaga, maamulkooda sida uu dhisan yahay, moralka bulshadaasi sida uu yahay, hubka iyo saadka ay haystaan, iyo madaxdooda halka ay joogaan. Waxaan u gudagelayaa qodobka toddobaad. Waxaa la isla gartay in la isku taxalluujiyo sidii hawiyaha siiba inta xamar degan iyo faqashta laysaga horkeeni lahaa, taas oo keeni karta in burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu ku dhaco magaalada madaxda Muqdisho. Waa la tallaabay, koonfur baa haddana loosoo tallaabay. Beelihii hawiyaha ee qiimaha badnaa ayaa haddana waxaa layidhi iyagana waa inaan u tallaabno. Haddii markaa xamar aanu dee burburino oo dhaqaalaha xamar uu hoos u dhaco, beelahaasina way kici kacdoon baa iman, dowladdana waa laga horiman. Ujeeddaduna waa sidaa. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay in colaad laga abuuro bartamaha Majeerteenia iyo Habargidir. Labadii beelada Majeerteen iyo Habargidir iyagana waa inaan colaad ka abuurno, lana buunbuuniyo is afgarasho waagooga waxa ka dhexeeya ama waxa dhex maray, inaynu xoog u buunbuunino si ay arrintaasi u noqoto arrin sare u sii kacda. Dabadeedna haddii la heli karo ayaa la raaciyay. Haddii la heli karo, waxaa haboon colaaddu inay saameyso oo ay gaarlo hawiye iyo daarood ayaa layidhi. Yani markay Majeerteen iyo Habargidir loosku dhufto, dabadeedna arrintii ay kor u sii kacdo oo beelaha waaweyn ee hawiye iyo daarood iyagana madaxa laisu geliyo. Guud ahaan, maxaa arrintaasi ay keenaysaa? In la helo culayska in la saaran haddaynu nahay deegaanka gobollada waqooyi, in uu hoos inooga dhaco, dabadeedna uu culaysku u wareego xagga iyo magaalada Muqdisho. Waxaa kusii xiga oo qodobkan sagaalaad, in laga faa'iidaysto kala jabka ogaadeenka, la iskuna hawlo sidii loo sii kala fogeyn lahaa. Qodobkaas wuxuu inoo fududeynayaa inaan go'doomino absamaha hargeysa degay ee doonaya inuu dhul ballaasi sameeyo. Haddana beelihii ogaadeen ee gobollada waqooyi markaa degana ayaa loo soo jeestay in iyagana tallaabo laga qaado. Qodobka tobnaad waxa uu leeyahay in si degdega loogu qaado dagaal xoog leh magaalada Barbara. Arrintaas waxay inoo suuragelinaysaa in cunaha la qabto saadka ka soo degaya dekedda oo u gudbaya magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, maadaama ay joogaan ciidamadii dowladdii Soomaaliya. Qodobka koobi tobnaad, in la dhowro lana xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee aan la leenahay dowladda Itoobiya oo markaa uu hoggaankeeda hayay Mengistu Haile Mariam, loona isticmaalo waxyaab meel kasta oo ku habboon oo arrintayna aynu ku fushan karayno. Qodobka saddex iyo tobnaad, in la kobciyo aragtida siyaasadeed ee shacabka SNM meeshuu doonaba ha joogo, si markaa loo gaadho ummad meel u wada jeeda isku dan ah, isku dareen ah, dabadeedna aynu adeegsano mahmaadii ahayd gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhi
asagu wuu sii badan way qodobadu way badan yihiin inta ayaan ku saafmeelaynaa halkan waxaa ku qoran guul iyo gobonimo qaybteeda kalena marka kale ayaan u dhigan doonaa haddaba daawadayaal waa mar kale iyo iro t v dabcan waxaan anu kasoo hadalnay ma aha wax sahlan ma aha wax dad iska qorqoreen ma aha dad dhalanteed ama dheela lawsan wax ay qoreen ma aha waa ummad u tashanaysay aayahooga waa ummad doonaysay in gobollada waqooyi aan cidna ku tarraxin waa ummad doonaysay mustaqbalka caruurtooda iyo dadkooga iyo noloshooda iyo aayahooga dambe inay u meel dayaan iyagoo u marayo waddo kasto oo ay isleeyihiin arrintan waad kaga yani guungaari karaysaan daba waxaa muhiim ah qodobada qaar inaan isdul taago qodobka ah burburinta dhaqaalaha bulshada gadabursi qodobka waa lagu guuleystay dabcan waa lagu guuleystay mar haddii dekedii berbera oo yaboorama isku xilnaa la kala gooyey mar haddii baayac mushtarkii jabuuti ka imanayay ee boorama imanayay lagu guuleystay in cawda loo jaro mar haddii lagu guuleystay bulshadii in ay noqdaan bulsho yacni dhaqaalahoogii sidaa loo burburiyo oo qodob lagu guuleystay labo waxaa lagu guuleystay in laysku diro beelaha ciise iyo gadabursi oo dagaalkaasi ay ku dhammaadaan dad aada u tiro badan ilaa maalinka maantaana loo laayahay xal loo laayahay taasna waa mid lagu guuleystay waxaa lagu guuleystay in bulshada reer awdal gaar ahaan gadabursi dadka ay gacalka leeyihiin loo adeegsado in ay soo basaasaan nolosha dadka moralkooga awooddooda jamaadahooga madaxdooda waa lagu guuleystay seeba loogu guuleystay waxaynu ogsoonahay gadabursiga dadka ugu badan ee dhaawacay ama dhibaateeyey ama jidka inta u joogsay ku gooyey waa dadkii gacalka la ahaa iyo kuwii ay naaskooga nuugeen waxaa lagu guuleystay oo kale in bulshadii magaalada muqdisho deganayd ee soomaaliyeed layska horkeeno oo la abuuro dagaalkii lagu riiqmay ee loogu magacdaray howiye iyo daarood waxaa lagu guuleystay waxyaalo fara badan oo maalinka maanta ah aynu aragno waxaa ka mid ah haddaan soo qaato kow bulshadu waqooyiga degan ilaa bari ilaa galbeed in ay noqdaan howtulhamag in bulshada ay garan waayaan meesha laga qaniinay bulshada inay kala garan waayaan cidda nasteexooga iyo cidda cadowgooga inay kala garan waayeen waxaa kaloo lagu guuleystay bulshada in siyaasadeedii la baabi'iyo waxaa kaloo sidoo kale lagu guuleystay ummaddan oo ummad soomaaliyeed oo dowladnimo ku nool ah oo dowladdooda difaacanaysa in eedeysanayaal laga dhigo oo maanta loo bixiyay magac la yihahdo faqash waa iyo faqash ereyga faqash loo isticmaalayo sida ay dadka yacni usoo joogay erey bixintani ay isticmaalaan ama ay noo sheegeen faqash marka hore waxaa la oran jiray dadka dowladdii kacaanka ama dowladdii soomaaliyeed ee weyneyd u shaqaynayay ama ciidan ha noqdaan ama shaqaalo dowladda ha noqdaan faqash marka haddii ay dowladdii soomaaliya dadka u shaqaynaya ahayd maxaa ninka s n m uusan faqash u ahayn siilaanyo muuse biixi dhaga weyne maxaa la yihahda maxamed kaahin so and so kulligood oo dowladda soomaaliya usoo wada shaqeeyey saraakiil ahaa wasiire ahaa madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeen soo maray iyagoo faqash maxaysan u ahayn oo ay dadka kale ee gadabursi iyo waqooyiga inta wada degan ee sida harti dhulbahanti iyo warsangeli maxay iyagu faqash u noqdeen waa su-aal markaa u baahan bulshada inay isweydiiyaan maxaa dowladdii soomaaliyeed ee weyneyd ee howiye iyo daarood maxaa faqash ka dhigay marka waxaad arkaysaa ummaddan si markaa looga dhigo inay iyaga dambiilayaal yihiin ilaa maalinka maanta magacii faqash waxaa loo isticmaalayaa inta aanan s n mta ahayn waa in markaa ay noqdaan dad goor walba iyagii yacni laga tabanayo yacni lafahan lasoo gurayo adduunka la tusayo waa gadabursigii la laayay waa absamihii la laayay waa dadkii hawiye ee dowladda soomaaliya ka tirsanaa waa dadkii daarood oo kale ee dowladda soomaaliya ka tirsanaa waa dadkii raxanweyn waa dadkii beesha shanaad waa lafihoogii haday berbere noqoto haddii gebile noqoto haddii hargeysa noqoto iyo haddii burcan noqoto kolkaa waxaa jira wax la yidhaahdo hasha geela cunta ee haddana cabaadaysa si marka dadkan aysan u garnaqsan waqooyiga wada degan si aysan u garnaqsan si aysan u madaxa kor ugu qaadin si aysan xaaladooda nololeed iyo tooda bulsho aysan oga baaraan degin waxaa lagu shaabadaya waxa la yihahda faqash waa dambiile inanka yaree kaftamaya dadkaas wuxuu u yaqaanaa faqash haddaad qofka laba kelmado istiraahdaan ama aada kaftantaan ama qofka xanaaqo wuxuu leeyahay waa faqash bartaan sababtoo ah faqash waxaa weeyaan waa kii adeerkii dilay
wakii awoowgii dilay, wakii ayeeyadii dilay, wakii inadeerkii dilay, waa sidaa. Dhalinyarada markaa maanta soo kacaamisa ama soo kacaysa ee beelahaasi Soomaaliyeed u dhalatay ee ama hadagaan Hargeysa ama Berbera ama qayb ka mid buraha hadagaan, yacni dhalinyaradaasi waxaa maanta lagu kacaameeyey, lagu caanqaliyey, lagu barbaariyey cadaawad la yidhaahdo faqash, oo la yidhaahdo ninkan awdal deganna waa faqash, ninkan sool deganna waa faqash, kan sanaag deganna waa sidoo kale iska badaa kuwa kale Soomaalidii ballaarneyd ee weyneydna warkeedaba iska daa. Taasi marka ayaa lagu guuleystay iyo arrimahaas iyo kuwa aada u badan oon qodobadeenta ku soo qaadan doono barnaamijkeenna oo gebagaba ah. Sidaan hore u sheegnay, barnaamijkan wuxuu quseeyaa siyaasiyiintii abuuray cunfiga iyo qabyaaladda iyo xumaanta ilaa maalinka maanta ah ay bulshadan fahmi laada. Shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa degan, ee Berbera degan, ee Burca degan wax shaqa kuma leh. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo afmeero, waxaa nasiib darra ah waxaa jiro shakhsiyaad reer awdal ah oo markii waxaan la maleegayay qorshooyinkan la dhigayay laacaan la daadinayay ka mid ahaa nidaamkaasi. Shakhsiyaadkaasi waxay tahli kari waayeen ama awoodi kari waayeen, xataa haddii ay markaa qaldanaayeen way nool yihiin maalinka maanta. Waadna ogtihiin dadka aan ka hadlayo inay bulshadooda u nasteexayaan oo ay oga digaan qorshayaasha kale ee soo socda, kuwa hadda la maleegayo iyo kuwa kale oo laga yaababa inay mijacaabintan ka weyn ay keento. Shakhsiyaadkaasi waxay kari waayeen maadaama ay waqtigooga soo qaateen, maadaama ay wax badan soo ogaayeen, maadaama xataa haddii aanu sidaa hore u sheegay ay ku qaldanaayeen ra'yigooga, ay maanta ay arkayaan waxa jira, ay maanta arkayaan in gobolkoogii iyo deegaanadoodii ay soo duubmayaan, ay arkayaan in inta laga baxay xadkii Soomaaliya in waddamo kale loo gacan haadinayo sidii gobolka awdal loogu gacan gelin lahay ay arkayaan, waxay ahayd inay talo ogul kula soo noqdaan bulshadooda ay haldoorka u yihiin. Waayo sawirka, marka laga hadlayo sawirka, qof walba sawirka siba u arkaa. Dadka aan ka hadlayo dad baa u haysto ama u yaqaano geesiyaal iyo haliyeeyo. Sawirka marka dhinac kale iska taagtana, dadkaasi waxay qayb ka yihiin dadka naafeeyey ummadani. Waayo marka dadkaaga loo hamiyo digleeyo oo loo tashanayo oo la doonayo in dhulkooga la qaado oo macdantooda la gurto oo maxastooda la qariyo oo haldoorkooda la haldhabaalisto maalinba mid la dilo, mid la sumeeyo aad arkayso, waxaa waajib lagugu leeyahay inaad ka dhiidido ama aad ka hadasho ama ugu yaraanba aad tiraahdo halgankii aynu galnay kuma salaysnayn in ummadan lagu soo koriyo noqdo, in ummadan la laayo, in ummadan xaqeeda la qaato kuma jirin. Wuxuu ahaa inaad ka dulqaadno nidaam markaasi annagu aan u wada arkaynay waa dhibaato. Yacni tiraabtaasi ama ereyadaasi yacni waxay ka iman kartaa shakhsiyaadka markaa weli la macaashaya in dadkooda la dibindaabiyeyo. Barnaamijkeenna aynu kaga hadlaynay dokumentigaasi la sameeyey ama la qoray 1989-kii ama 89-kii oo wax badan xambaarsan oo qaybaha dambana aan kaga hadli doono. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa, waxaan doonayaa inaan barnaamijkeeda kusoo afmeero inaan talo u jeediyo haldoorka ummadda Gadabuursi ee daawanaya waxa dhacaya, una soo joogay haddana filaya warmaha maqan inay kusoo maqan yihiin maxastooda. Waa inaad meesha yacni aad wax ka bedelan waxani aad la timaadaan, waa inaad talo la timaadaan, waa inaad badbaado la timaadaan, waa inaad inta yare xallay aada isku daydaan in aada si un u badbaadisaan. Waxaa kaloon la hadlayaa dhalinyarada ama qolqol jooga ama qurbo joogta ah, cid aada sugtaan saan hore idinku sheegay, cid aada sugtaan oo idiin ah haldoor ma jiro, idinkay tahay inaad taladiina gacanta ku qaadataan, sharcigiina gacanta ku qaadataan, awooddiina gacantiina ku qaadataan. Waxaan la maleegayo iyo boqolaal kale oo qarsoon ayaa jira oon ka hadli doono duu ilaah yiraahdo. Waxaasoo dhan waxay u socdaan waa adiga walaalka, inaabtiga, inaadeerka iyo qofka kula deegaanka ah. Isku day adoonan cid kaleba eedaynin inaad gudahaaga xasiliso oo aad kan kuu maqan ee ama ku matala inaad kala xisaabtanto waxaan iyo waxa ka badan ee kugu soo maqan ama sunta goor hore inta lagugu muday aad imika la saaqsan tahay ee la leegleeganayso weydii. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenaasi, wixii tala iyo tusaale waxaad noogu soo gudbin kartaan airo tv@gmail.com. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.